dadka xafladda mawlid ka dhiga kulligood u fiirsha intooda badan iska dhaaf caamadooda culimadu u fiiri in badan oo kamid waa garxiirro la isku mana khilaafsana garkuu la deystaa sunnada nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam sunnadii nabiga iyagoo in badan oo kamidaba meel uga soo tegey oo muuqaalkooda xataa sunnadii nabiga uusan waafaqsanayn calayhi salaatu wasalaam ayay haddana waxay u hanqal taagayaan bidacii u hanqal taagayaan marka khayrkii iyo wanaagiyaad ba kala gaari laaday maxaad bidcada ka doonaysaa ciwaanka la sheegay iyo waqtigu isdabooli maayaan waqtigu waa kooban yahay ciwaanka iyo shubahda iyo waxyaabaha ay daliishadaan dadka bidcada mawlidka sameeyaahuna ka jawaabideedu waa arrin aada u ballaaran laakiin dhowr arrimood aan ka xusaynaa dadka horta xafladdan dhiga waxay u qaybsamaan oo wax daliishada oo yidhaahda waxaasaa xafladda u daliila waa laba qaybood qayb xishood leh cilmina leh oo ahlucilmiga ka mid ah laakiin masalada ku khaldamay iyo qayb juhaal ah ma xishoodayaalna ah qaybta juhaasha ah oo ma xishoodayaasha ah jawaabtooda maanta uma fadhino maxaa yeelay kuwaas waxayba joogaanba ilaahay ayaa mawlidka dhigay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam mawlidka dhigay abuubakaraa dhigay cumaraa dhigay waxay ka xishoohayaana lama arko oo been abuur ku saabsan maxaa u daliila waxaas markii la yidhahdana waa iska waramayaan maan daliil sheegi maayaan kuwaas markaa ayaa warkooda maanta kuma jirno laakiin kuwa xishooda waxyaabay u daliishadeen xafladda mawlidka wax ka mid ahan taabaynaa waxyaabahaas waxaa ka mid a aayad qur'aana waxay yidhaahdeen waxaa u daliila xafladda mawlidka in la dhigo qowluhu tabaaraka watacaala qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu aayaddaasaa u daliila fadliga ilaahay waxaad tidhaahdaa fadliga ilaahay naxariista ilaahay ha ku farxeen dadku naxariista ilaahayna nabigaa laga wadaa idhin calayhi salaatu wasalaam in lagu farxana waa muhiim xafladda mawlidkuna waa dabaaldeg waa farxaddii muujin la muujinaayo aayaddaasaa noogu daliila jawaabaha looga jawaaba waa badan yihiin laakiin waxaad ogaatiin oo qaacid ahaan u qaadataan qofku hadduu aayad qur'aana sheega u daliishado ama xadiid nabi oo sugan uu sheega u daliishado waxaa la rabaa sheegaas inuu keeno sida isagoo u fahmay oo u daliishaday cid horti u daliishatay oo salafu haadil umma ka mid a koo waxaan leenahay aayaddu nabi maxamed ay ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam haddii markaa sida aad sheegay aayaddu ay daliil u tahay nebi maxamed muxuu xafladda u dhigi waaye nebi maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam saxaabadii nabigu haddii sida aad sheegay aayaddu daliil u tahay maxay xafladda u dhigi waayeen taabiciintii maxay xafladda u dhigi waayeen hadday aayaddu daliil u tahay xafladda mawlidka in la dhigo salafu haadil umma maxay u dhigi waayeen a'imatul huda maxay u dhigi waayeen leeyahy marka taasu daliil maaha oo daliil idinkuguma sugna aayaddaas inaad arrinta u daliishataan midda kale nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad ku faraxsan tihiin dhalashadiisa waa fiican tahay in lagu farxee waxay ahayd inaad nabiga raacitaankiisa aad raacdaan aad ku dadaashaan maxaad nabiga u raaci weydeen oo nabigu hadduusa xafladda dhigin maxaa iskaga dhaafi weysay adigoo ku raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jacaylka halkaas ugu muujin weydeen tan kale oo saddexaad oo arrintan ku saabsan bisha aad dabaaldegtaan waa rabiicul awal waa bisha hadda aan ku jirno dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegtaan waana la yidhi nabigu waa dhashay calayhi salaatu wasalaam laakiin isla bishaana nabigu waa dhintay ogaada bisha rabiicul awala nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam marka bishu farxaduna waa ku jirtay murguna waa ku jirtay labadooda marka yaa owleysan in la tiiraanyoodo la murgo iyo in la farxiyay ku owleysan tahay see labadii waa iskula jirtaahay waana dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam waana dhintay marka taasuna iyaduna waxyaabaha looga jawaaba ay ka mid tahay waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay daliishadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta isniinta wuu soomay markii la weydiiyo soonka isniinta wax laga weydiiyana waxyaabuu ku cilleeyay waxaa ka mid aheyd maalintii aan dhashay weeye maalinta isniintaahu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama isaguba uu maalinta isniintaahu maalinta uu dhashay u weyneeyey annagu waa weynaynaynana maxaa loogu jawaabaa jawaab meelay noo taalla ogaada taasyaan la iloobin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii isniinta inuu soomo ah iyo cilaynta arrintaas uu ku cilleeyey yaa adiga kaa horreeyey oo salafkii ka mid ah yaa salafu haadil umma ka mid a oo saxaabadii ka mid a oo taabiciintii ka mid a oo a'imatul huda ka mid a oo saas kula fahmay
هذا يجري تكين هذا يسجرين فان كذو خلدين فان كذو هذا يسجرين ويقلدين أي فان كنوع عاس تشوج تنكله نبي عليه الصلاة والسلام مالين تاس وحكومة موسى صون أو أسبوع والبصوم مالين تاسنين تا أسبوع والبصوم مالين تاسنين تا سيد صون هذا بيقول واساس عد والبقى وارين تاس أو دنا وإني سما يدو نبي وضياني عليه الصلاة والسلام مالين والبصنين أي صون صون مركب مالين والبصنين نبي عليه الصلاة والسلام سنة كي هالمر مالين تاسنين تا حكومة موسى جرين لكن أسبوع والبو نبي قصوم يصير عليه ترس عليه سات وسام مالت سنين تا أسبوع والبو مالت سنين تا صن يا كوديدا تنسد هذا وكوكب جبين عرين تان جوابت يا ذا نبي عليه سات وسام مالت أو دشوا سنين تا هاد وحوس مي صن ومال والبو قصوم أي صن نوى إن وحيا ببطن لقى صومه أدو أنا محاد محاد سميسة حفلة دي دبلدك يعون نات سميسة سيرس جاك قياس قالت مرك حفلة دي دبلدك يا صن حجيس جاك قياسات حجيس جاك كينا يعني marka taas soo raayeed tan waa dabaldeg wax iskeeni karaan ma taas usbuuc ay ahayd tan waa sanad waxaana wax u baahan yiin daliil waxa noocaan oo kala ah daliil weyn u baahan yiin waxa kale kamida waxyaabaha ay u dilishadaan nabiga kaleey salaatu wasalaam xafladda mawlidka dhigida ay u dhigaayaan waxay dhaan jaceylka nabiga aanu kalifay kaleey salaatu wasalaam jaceylka nabiga aanu kalifay iyo weynaynta nabiga agteena aan weynaynayno iyo weynka nabiga agteena ka weynya taas marka in kirimayno dhimayno wax kala idinku kalifaya niyadooda ka hadlimayno waa suurtagal jaceyl nabi ay jaceylhiin calayhi salaatu wasalaam in arrintu ay ku kalifayso laakiin su'aal nabiga ma abu bakar aad ka jeceshaa haa ma dhihi kartid waa maya maxaa nabigu maxaa abu bakar u dhigi waaya xafladda cumar miyaad ka jeceshaa waa maya maxaa u dhigi waaya cuhmaan ibn cafaan miyaad ka jeceshaa waa maya maxaa u dhigi waaya cali ibn abi aalib miyaad ka jeceshaa waa maya maxuu dhigi waa saxaabada intii ka soo harteen afartaas miyad ka jeceshahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maya maxay u dhigi waayeen haddii jeceylkan uu keenayo jeceylka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu keenayo in xafladda la qabto kuwaas miyaad nabiga ka jeceshay calayhi salaatu wasalaam taabiciintii miyaad nabiga ka jeceshay a'imatul huda miyaad nabiga ka jeceshay calayhi salaatu wasalaam jeceylkaadu marka lama rabo inuu halaag kugu rido iyo bidco uu kugu rido arrintaana waa bidco waqtigu waa kooban yahay waxyaabaha ay dilishadaan intan kaliya maaha waxyaabo kale jira oo badan oo ay dilishadaan laakiin intaana u muhiimsan dhammaantoodna wax daliil u ah xafladda mawlidka maaha daliilka la dilishadana waa nin daad qaaday xunba cuskadii la sheegi jiray xunbay ku dhagan yihiin xunbay ku dhagan yihiin duruufa u keenaysa daruurada u keenaysa naftana waxa u keenay نبي ما سمي عليه الصلاة والسلام صحابته ما سمي تابعين ما سمي سيد العلماء صهر مرينا وحل اسكوا فقسين هي قرون المفضلة كذب إن هوشان لب الله بيد بلدجة حفلة النبي عليه الصلاة والسلام لو دبلدجو ضد كمسلمين تامر كجبا جبا دي وحنو باقينا دين تإلهي مدة دليل كصحيح حاله أو صريح حاله أيادنا من لوذ إما كريم أدين كود دين تإلهي قريب بدن وكم إذا باك جابي إن الله تمدان هكور ديننا بدعاه كور ديننا dadk xafladda mawlidka dhiga kulligood u fiirshay intooda badan iska dhaaf caamadooda culimadu u fiiri in badan oo kamid waa garxiiro garkooda waa xiran la isku mana khilaafsana garkoo la deystaa sunnadii nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam sunnadii nabiga iyagoo in badan oo kamidaba meel uga soo tegey oo muuqaalkooda xataa sunnadii nabiga uusan waafaqsanayn calayhi salaatu wasalaam ayay haddana waxay u hanqaltaagayaan bidac u hanqaltaagayaan marka khayrkiya wanaagiyaad ba kala gaari laadahay محاد بدعاتك الدونيسة جزاكم الله خيرا والله سبحانه وتعالى على وأعلم وبالله التوفيق.